magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bay oo kana qoysas danyaro xilagoon la daal dhahay xaaladda nololeeda xilla maalmiyar nin kursanta bilo barakeysan ee Ramadaan iyo geeka boqolal qoys oo danyare way barhaashin kana ay shal gadiisan in qaybay xilibaan Sharif Saala Sharif Sidke oo ka mid ah xilibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya kaas oo lahan wakiilada deeqdaas ee raashinka walibana goobta deeqda raashinka la qaybay goobro ku hay maamulka degmada Baydhabo deeqda raashinka iyo waliba ay iska jartay bariis saliid iyo timir xilibaan Sharif Saala Sharif Sidke oo ka mid ah xilibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya yan kuurantii ku warbiyay deeqdu raashinka oo geeku soo qaybay qoysaska dantiir ee ka nool magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bay way ban xilibaanka oo soo baaqan dar dadkii ilaahay walse intii oo caawiyay qoysaska dantiir ee ka nool guud ahaan dalka Soomaaliya qoysaska ka nool magaalada Baydhabo maamulka Koonfur Galbeed intii oo raashinka geysina anoo xilibaan Saala Sharif iyo ila jara gudoomiyey gab alxamdulillaah ilaahay ma hadle markan may dareemo qorne walaal magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed duruf ee dadka ku jirta wadankan lan kiroogo og dhawaato badan taal iyo hor balaabo dhabyari dhabjari iyo hadan ilaahay noo qaada walaalay cudur corona virus iyo kooy magaadiya magaalooyinka shirhiirmeen raashinka kooy ayaa may leerahay iyo hirin diyaaradaalkii iyo may leerahay isku socodkiya marne xanaban markan dadkii ka nool ay marar muruqmaalka hay iyo xataa dhibaato ka nool haani markan ka jareeno kaamam ama kale meel kale ka jareen waaba ku sii doran yin geeka markan xataa lankii dadkii dukaamada lahaayeen iyo meelo kale ay ganacsi ka jareen marna hada ganacsi ay la fadaayeen hayna oo ganacsi yar yar dadkii ka jareey markan bulshada Soomaaliyeed go'da ahaan gaar ahaan bulshada Koonfur Galbeed oo aan ka horeeyaan ganacsatadiyo in mas'uuliyiintiyo may ku codsadaane dadkan dhibaataysan oo ka noolan guud ahaan Koonfur Galbeed gaar ahaan deegaanadan intii galan walaalnimo la hagaysi qof walba intii si waada sadaqaysada si goona may ka maandagaane madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dadal dheeri ee gil marna gil yahay si Koonfur Galbeed amaan dhagada lahaytii si Koonfur Galbeed may leerahay horumar iyo balaarin dheeri lahaytii usiina may leerahay juhdi weyn gil yahay madaxweyne ayda mahadsanta dadaalka ay juhdiga meel hadda ku siiwad insha Allah waxaan hamin imaan garab qawaana Isaag Maxamed Cali oo gudoomiye ku xigeenka arimo amniga iyo siyaasada degmada Baydhabo iyo bogaadi hoolo fayla oo gargaarida ee qoysaska dantiir oo suwada xilibaan Sharif Saala Sharif Sidke oo ka mid ah xilibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya way bana mas'uuliyiin dawladda iyo ganacsatada oo san ka baaqay intii ka deeydan xilibaan Sharif Saala Sharif Sidke waqtankii in ka habboonaa iyo sadaqadeeyka waqti kasta iyo haboonta waqtiga in ka habboonaa tii ya laakiin oo kumada shaaban oo gabagaba soo oo martahnay ah marka geeka bilmay buuha 22 Abriil bilii afarad 2022 marka maadaama soo ha galinyi marka may buuha anii oo dad geeka luqiyaab badan inta roogo may ka afraas may ka sahurdaas lahay anii oo ka kalsoono ka dhiifada doona taas ilaahay ma hadii iskuulla ma in ku mahadnaqaanay walaalaha Turkiga ha dhiibi iyo lankii dadaal shee lahay hadhaban Sharif Saalaha oo al-Nuur mar badan haddii leena ahaana mar badan suubiyaan dadaal badan suubiyaan sadarad maalin dhaweyd may jeenaha meel aqoon dadkan oo dhimarka isbitaalka dhimarka dad oo boqol iyo wala jaraan roogaan ee dhabaataysan gargaar aan jeeyeen maalinka hakiibti aqoonta hayti geekana may buuha dadkii oo dhabaataysan ay oo baradka roogay oo tabar yaraay ya haddana walaay arday ilaahay in ala fadan inshaani haan ku badanna arday may buuha walku sugee lan hami ige inteegmo si dadka walaan ka qobadan lahay dadka tabar yar oo jilaasan sidii hamiingii ka qabada lahay walaan ka qabada lahay lan aan teegamo jisaakallahu khair Sharif Saala ee aan mahasanta arday ilaahay ma hadaas kula adina mahasanta dadka kala ganacsatada oo ilaahay warsi bilidkan ka nool may baahan ani lan kasta araga haytan geek dadkan sidii eeyeen xaaladda meel maro hayto marka intii oo lan kasta ba walaal walaay isahaayo ee dal indhiisu deersi karo ani deersi Faisal Daya Hussein.